gudoomiye ku xigeenka gobolka Sanaag ayaa daahfuray munaasabad lagu shaacinayay bilowga ololaha tallaalka cudurka jadeecada ee gobolka Sanaag. Munaasabadan shaacinta cudurka jadeecada oo lagu qabtay holka xarunta dawladda hoose ee degmada Ceyri Gaabo ayaa waxa uu horeynba halkaasii ka hadlay. Isla markaasina faahfaahin ka bixiyay muddada uu soconayo tallaalkaasi madaxa tallaalka gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil Ciise iyo isduwaa wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag Dr. Cabdinaasir Cabdiraxmaan Maxamed oo sheegay in ololahan yahay mid ka hortaga oo lagaga tallaalayo cudurka jadeecada caruurta ay da'doodu u dhaxayso 9 bilood ilaa 9 sano. waxa uu loo jiiday in uu mar uu miro dhalo ilaahay hadaba maanta ka yeelay inuu miro dhalo duruufo badan oo badan oo waxyaabo badan isugu jiray baa keenay inuu intaa xanibdaado marka maanta ayuu ka dhacayaa gobolada Soomaaliland oo dhan inagu khaasatan gobolka Sanaag ciiraf weyn iyo wuxuu maanta ka dhacayaa iyo Ceyri Gaabo degmooyinka barigana wuxuu ka dhici doonaa markaan soo dabageyno badan marka mirka aan dhiirigelinayaa ama boorinayaa waxay noqonaysaa bulsho weyn tan u faraya gobolka Sanaag inay isku dayaan barnaamijka tallaalka ah sidiisa inay uga faa'iidaystaan sababta haddii ay ka hortag fiican helaan ilaahay nala tala saartaan waxay ma doontaa inaan xanuunkii mar labaad ku dhici lahaa bisabab insha allah haddii allah ka dhigo tallaalka waxa iyaguna daafurka tallaalkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Dr. Bashiir iyo Maryam Faahi oo labadooduba ku dheeraaday muhiimadda tallaalku caruurta u leeyahay. Ololahan loo wadaa ololahan waxaynu ka hadlaynaa inuu jadeecada yahay. Jadeecadu waxa weeyaan cudur dilaa ah oo caruurta markay ku dhacdo ama iyadu hadisha ama waxay keentaa hadisha ee ciyaalka aad u laysa gaar ahaan marka nafaqadaradoodu ay hoos u dhacdo ama waqtiyada jiilaalka ama abaaraha ayaa aad u soo kacdaa. Waqtiyadii u dambeysay ee Soomaaliland oo dhan waxaa ka jirtay meelo badan oo caruurta ay ku laysay dawana ma lahaa, maadaama aanay markaa dawo lahayn waxay leedahay nasiib wanaag Ilaahay ina siiyey inay leedahay ka hortag in aad ka qayb gashaan ood dhiirigelisaan gobolkiina dadka ka shaqaynaya aanad ka qayb qaadataan ololahan aynu ugu talagalay inaynu kaga badbaadinna caruurteena tallaal iyo ka hortag waxaynu ugu talagalay. Maayirka degmada Ceyri Gaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey. Waxaan aad iyo aad dadweynaha ku sheegayaa oo uga codsanaya caawa daawan doonaa ka doona telefishinada inay u diyaar garoobaan inaa arrinta rasakran inaan berito marka waqtigii dhammaado la soo qayrin oo loona halkana jadeeca ka jirta maanta jaaniskii haysataan maanta dhakhtaradii la joogaan maanta dawadii dul taallaa maanta layin heer la yahay maanta nasiibku noqday in wax la qabto ilaa u diyaar garoobidaan reer shacliga degmada Ceyri Gaabo kula dardaarmaya meel u joogada. Maanta waxaanu furaynaa tallaalkii jadeecada oo 5 cisho ka soconaya gobolka Sanaag. Sanaag barina shan dambe ka soconaya 12 casho soconaya waxaan farayaa bulshada reer Sanaag inay ka faa'iidaystaan tallaalkaas oo ah mid muhiim ah caruurta muhiim u ah hooyooyinka guryaha joogana inay soo saaraan caruurta u fududeeyaan shaqaalahan inay caruurtooda tallaalaan oo ay ka hawl qaataan qaybtooda. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Ceyri Gaabo.